Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Kulan haboon daawadayaal meel kasto joogtaan kuna soo dhawaada cadad ka mid ah barnaamijkeena caafimaadka bulshada. Iyadoo cadadka barnaamijkani aan oran karno in waa cadadkii gundhiga waha ama ugu dambeeyay ee barnaamijyada aan ugu talagalnay in aan ku xusno xuska maalinta haweenka oo bisha Maars dhexdeeda la xuso idinku soo natusnay kaalinta ay haweenkeenu kaga jiraan adeega caafimaad. Hadaba cadadkan barnaamijkeena waxaan isdul taagaynaa oo wax ka ifin doonaa kaalinta ay saashfamta ama umulisadu ay kaga jirto caafimaadka iyadoo aan oran karaba waa halbowlaha caafimaadka umulisadu iyadoo sidoo kalena barnaamijkeenani aan ku soo qaadanayno xagga taranka gaar ahaanna aan booqanay xarunta taranka ee Xuseena oo aan wax ku ogaan doono nidaamka ay xaruntaasi u hawlgasho iyadoo oo inta u badan caafimaadka taranka la taxaasha inta u badanna haweenka halkaasii qaybo kala duwan oo adeeg caafimaad iyo wacyigelinba siisa. Hadaba barnaamijkeenani waxaa igu martay ah agaasimaha xarunta Xuseena isla mar ahaantaana ah khibrad ballaaran u leh xagga caafimaadka saashfamta waa Marwo Mako Maxamuud Cali. Waxaa kale oo marti noogu ah iyaduna Ilhaan Ibrahim Axmed oo iyana kamid ah mas-uuliyiinta xaruntaasi waxana ay tahay madaxa waaxda wacyigelinta isla mar ahaantaana waa Saashfam. Labadooda aniga oo uga mahadcelinaya sida ay waqtigooda noola wadaagayaan habeenkan ee caawa ah dabcan hooyadu ama haweenku waa ay kaga faa'iideysan karaan xagga aqoonta dalmada oo Saashfamtu ay markasta ku wacyigeliso hooyada iyo dhibaatooyinka kale ee xanuunada yaryar oo kansarku ka mid yahay oo halkani aad kaga bogan doontaan. Balse ugu horreyn agaasimaha hadalkaasi iyo Marwo Mako Makoy kaalinta ay haweeneyda umulisada ama Saashfamtu ay kaga jirto adeega caafimaad haddaad wax nooga taataabato. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Hiba aad baan kugu mahadnaqayaa sida aad maanta halkan inoogu soo marti qaaday. Dhammaan waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaalaha idaacadda oo waxaan oran karaa idaacadda iyo wasaaradda caafimaadku waa laba institution ama maxaa laba serviceo aad maxaan ku rahay isugu baahan sababta anigu hadalkaygu meel dheer ma gaarayo. Laakiin markaan idaacadda adeegsano bulshada badan baan fariin waxaan tabinaynaa aan gaarsiin karnaa. Marka waa meel aan aad ugu baahanahay inaan wixii talo iyo tusaalo aan dadka doonayo inaan u sheegno inaan marino shaqo wanaagsan labadeena maxaan ku dhahay waxyood way naga dhaxaysaa. Haddii aan soo noqdo maxaan ku dhahay su'aashaad ah umulisadu waxay ka ciyaartaa door maratay laf dhabara waayo ilmuhu markaan soo baxamayna umulisadu markau ku jira calosha hooyada waa tala socota caafimaadkiisa iyo caafimaadka hooyadaba la socota. Waa ilmuhu caafimaadka xogta bilaabmaya marka hooyada caloosheeda ima galo ayaa hooyo saashfamtu bilaabaysaa dadaalkeyga ilaa marku soo dhalanayo waxa gacanta ku haysa waa saashfam. Haddii dhibi soo gudbunaato waxa dhici karta inuu ginekologu meeshaasi uu soo gali karo laakiin hawsha weyn 99% waxa haysa gacanta ku haysa waa saashfam weyaan. Way tahay Ilhaani maxaad ku dari lahayd isla kaalinta saashfamta? Saashanta waxaan ku darayaa ebaaqay waa sida Maka Maxamuud sheegtay maalinta hooyo oo calool gasho ilama intay dhalayso saashfam baa la socota waa 9 bilood. 9 biloodba bil waqti kastaba etaab kasta haysan ay kula soconayaan. Marka ilmihii qool weyn bay kula haysataa ilama hooyadii bay qool kula haysataa. Way tahay waxaan oran karnaa waa shaqada waxay ka mid tahay shaqooyinka aadka u adag waayo waa qof ay saaran tahay mas-uuliyadda laba nafood xilliga hooyadu ay umulayso naftii hooyada oo la badbaadinayo iyadoo Ilaahay lala kaashanayo iyo ilmaha soo dhalanaya. Waxaanan oran karnaaba waa soo dhaweeyaha
ان adduunka ku soo dhaweeya in ilmaha ama qofka bilaadanka mustaqbal wanaagsan ah in u rajeeyo in shaqo wanaagsan baan rajeynayna markan xarunta Xuseena oo aan oran karno odobdhaxaadkeegu waa haweenkaasi in search farmka ayaa qadar in aan soo qaadanayna nidaamka ay u shaqeyso iyo adeegyada kala duwan ee caafimaad ee xagga taranka ee xaruntaasi ay fidiso in xubintaasi gudoon wacan taranka ee Xuseena waa xarun qaabilsan xalinta caafimaadka taranka la socodka caafimaadka hooyada baaritaanada la tacaalida xanuunada kansarka affectionka iyo baaritaanadooda iyo waliba ka wacyigelinta haweenka habkii looga foojignaan lahaa xanuunada ay haweenku halis u yihiin waxa kale oo kamid ah adeegyada ay fuliso xaruntaasi tababarada ay u fidiso haweenka umulsooyinka xarunta Xuseena waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan sida qaybta soo dhaweynta iyo jihaynta qaybta qabilaada oo ay ku yaalaan xafiisyada kala duwan ee baaritaanada search farmka iyo xafiiska qabilsan kala korista ubadka waxa kamid ah qaybaha xaruntaasi waaxda kaydka ama arshiifka oo qofku u dib uga heli karo feelalkiisa caafimaad sanadku doonayaa noqday barnaamijka caafimaadka oo xaruntaasi booqday waxaan halkaasii kula kulanay wacyigelinta haweenka loo fidiyo siyaabaha looga taxadiro xanuunada xin gabadhu sida sheegtay weeyaan in hooyadu ka warhayso caafimaadkeega weeyaan anuu halkana Xuseeniyaan miday wallahi hablo firfircoon ba jooga hablo fiican ba jooga dadka si fiican ba u soo dhaweeyaan si fiican bay dawada ugu sheegan calaamku raxmatullaahi wa barakaat alhamdu lillaah ka salaamaynaa ummada nabi maxamed gabadhaas si fiican ba u hadashay dhaqtarka Xuseeniya saaka nagu soo dhaweeyay caafimaadka haweenka u badan ay ka hadlayso aan ku mahadinayna baaritaanada caafimaad ee hooyada waa salka xaruntaasi waa tan Fadima Cabdulle Maxamed oo ah search farm ku takhasustay baaritaanka echographyga monitor ba leerada wa appareil tension ga du marka ur kale yanu la socona agan wa madax weeyaan ilmuhu in ilmuhu haddii uu soo foorstay wa sagal bilood weeyaan in hagaana waxa weeyaan in calooshi ilmaha abdomen ba leerada in waka dabarkiisi colonne vertebrale ga haga waxa laga eega malformation inu jira in kale in ilmahan uu fiican yahay oo caafimaad qaba madartu way fiican tahay in biyuhuna ilmuhu uu ku filan yahay ilmuhu inuu yahay haddeed 9 bilood oo wuxuu yahay 3 kilo 185 gram ayuu yahay ilmuhu isla intii aan ku guda jirnay baaritaanada search farmko ay haweenka u fidiso waxaan soo marnay xafiiska Luule Umar Maxamuud oo ah search farm major waxana ay macna naga siisay hawlaha ay u qaabilsan yihiin halkan waxaan ku qaabilnaa dumarka imaada waxay u yimaadeen badi xanuunada la xiriiro dhan xagga taranka kaas uu taranku yahay saddex marxaladood oo aan marayno noloshu ay ka kooban tahay waa markay inantu baaluqa adolescentu waxaan odhano iyo markay ash procreate hanba ay habeenaydu de ay daldalayso ay buli ay iyo markay gaadhu dhig ka joogsado ee de 3e ash aan galno iyo saddexda marxaladood ayay u badeen in dumarka noo yimaada iyagoo u socda waa marxalada koobaad oo aad u masiibadno xagga dhalinyarta weeyaan oo iyagana noogu yimaada de sidii caafimaadka adolescentga hadii u baahin xagga de xanuunada galmoodka lagu kala qaado si looga waaniyo miso waxa jira de hadii doonayaan in dhigu hablo yar ku xumaada jira waxyaalaha la xidhiidha marka de qaybta u horeysa nolosha qaybta ugu badan ee qaabilo ee noogu yimaadana dumarku waa qaybta labaad oo xagga taranka la xidhiidha mushkiladooyin xagga kala soo gudboonaada amba hooyada hore u dhalweyda amba hooyada caadadu ku xumaato oo caadadu si fiican uga yimaa weedo amba hooyada doonaysa inay ilmihii kala korsato oo ay ilaahay siiyo awlaadi laakiin dese uu kala korsato si caafimaadkeegana uu ilaaliso ilmaha kale ee dhashana uu ilaaliso oo doonaysa de waxay ku kala korsato iyo waxa inta saddexaad ee noogu yimaadaan xabeen hooyada markuu dhigu caadadi ka joogsado marka uu caadadu dhigu naga joogsado waa 3e ash baan galnay
waxyaalo badan ayaa ku soo baxa hooyada marka waxay u baahan tahay horta inaa maskaxiya made laga dhaadhiciyo waxaan inuu waqti bilaamo waqti joogsado wixii efe menoboosk waxaan odhano ay ku soo baxa sidaan dee loola loo yareeyo loola loo maamulo taasi hooyadu dhiiggu ka ima waayo mise dhibaatooyin xagga iyadoo dhiiggii ka joogsaday oo caadiyan sanad ka iman haddana dhiiggu ku soo noqdo mise probleem xagga naasaha ay u timaado mise xalkan jirka oo lala waxyaalihii aada ula xidhiidhay xalka dambe ee aashka dambe dee taranka markuu joogsaday tuqaadeem aash waxyaalihii kusoo bixi lahaa badi sidaabaynu ugu yimaadiin. Baaritaanada caafimaad ee hooyada waa salka xaruntaasi. Waa tan Faadumo Cabdulle Maxamed oo ah Sashfam ku takhasustay baaritaanka ekografiga. Waxay hooyadu ay ku kala korsan karaysaa ilmahiga muddada ay dheer ugu dheer ay ku korin karayso waa 5 sano muddada ugu gaaban 2 sano way noqon karaysaa. Marka kani gacantu waa 5 sano iyay hooyadu ku kala korsan karaysaa waa muddadiisa caadiga ahaan uu xaweeshi waa 5 sano kaniinkani waa ku loo jadiidinayo. Waxaan iminka hooyada aan uga door bidnaa aan u jecelnahay inay qaadato kuwan muddada dheer leh kani leanno yar iloobi karaysaa kuwan muddada dheer leh waa 5 sano iska korsan karaysaa ilmaheegiio si fiican u koray ayay iska saari doontaa oon ka saari karaynaa iyo kani deeiguba waa kuwa muddada dheer leh weliba wuxuu deeigu ku fiican yahay hooyadii caadadeedii bilkasta way arkaysaa xataa hooyo xanuun wadna xanuun leh waay u fiican tahay inay qaadato kani deeiga ee hoosta la gelinayo. Hooyada waxa ugu wanaagsan inay ilmaheega ku kala korsato ku korso ilaa 2 sano kala koristan aan u bandhigayno ilaa 2 sano muddo 2 sano ilaa 3 sano ayaa u fiican inay hooyadii ilmaheegi ku korsato. Waa tahay haddaan kaga nimaadno intaasi xubintaasi aan kasoo diyaarinay adeegyada kala duwan ee xaruntaasi Xuseena ay fuliso iyada oo weliba ay noo hadhan tahay xubintii xagga sheybaaryada hadday noqoto dhiigaga iyo radioyada oo qeyb ka ah baarita caafimaadkaasi taranka hooyaduna ha u badnaato kulli labadaba qoyskii oo dhan xaruntu waa ay qaabilsan tahay balse agaasima hadaan soo noqdo murwamako han weydiiyo uun xaruntani taariikhdeeda iyo marxaladaha ay soo martay. Waxa weeye xaruntani waxaa la furay 14 bishii 6aad 2009kii waxna furay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geelay oo halkan jecel caawa inaan salaan iyo tahniyad uga diro iyo marwadiisa oo labadooduba walaa si aada xaruntaasi ula socda oo wixii agab dhex yaala kuwa ugu muhiimsan ay marwada koobaad keentay sidaad ku arki doontiin maartay qaybta dambe ee reportaajka. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu gartay inaa caafimaadka taranka si gaara loo saaro meel uuna ku dhex jirin caafimaadka kale guud ahaan ku jira si maarata maxaan ku rahayay gaara oo iyada loola socda caafimaadkayga saaba keentay ina xarunta noqoto mid u gaara caafimaadka taranka. Dadkiina bad waxay ka yar laaqano taranka af Soomaali waa taran waa la wada garanayaa laakiin sidoo sheegtay Sashfamta waxa weeyaan taranku goormuu bilaabmaa goormuuna dhammaanayaa wuxuu bilaabmayaa qofku mar alla markuu dhidigaado ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Dadkiina waxaad moodaa inay maxaan ku rahayay dalinyartii ee cabsi ka qabaan inay yimaadaan xaruntaasi way leeyihiin dadkii oo inay xaafada gelaya ama qof in garaa meeshaan igu arkay oo waxyaabo kale iyo qofkaas meesha uu doonanayo iyo isleyn ma garan laakiin waa meel qof kasta u furan mar alla markuu qofkaasi galo nolosha labaad ee marte dhidiga galo waa meel u furan oo ku qaabili karna hadduu wiil noqdo hadduu gabadh noqdo waayo dhibaatooyin badan baa jira oo qofku markuu baaloqo matin haday gabadh maanta baaloqdo inanta yar caadada hor ka timaado wax dhici karta caadada dambe inay ilaa sanad ka maqlaan karto ayuuna inter ku keenta maskaxiyan khalkhal ku keento ama hooyada ku keenta khalkhal hooyadu muddaba inay meelo kale wax ka dhaceen muddo marka waa meelaha qofka talo lagu siin karo ma haddii uu talo lagu siin karo waxba loo iftiiminaya nolosha dambe Britole ama adaldal doonta wax looga iftiiminaya ama waxyaabo kale oo iyadu tabanayso ayaa jirto marka qofkaasi nolo iman karo. Marka waxaan oran lahaa hooyooyinka inay macaamis ka saaraan fikradda khaldan ee meesha ay lagu tala galoon dumarkii dhalooyaha lagu tala galay dhalaytana waa lagu tala galay dadka waaweyn ee maanta dhalma ka baxdan lagu tala galay waa dhubti xigaas ay bilaabantaaba way waxa soconaysa mar hadda dhalayn haddii tolo waxba kuma filid ba oo waqtiga inta badan cudurada intooda badan hooyada
markay yasiir deeyso dhaqtaradii wixii la soconaysay nidaamkii ay ka hadho xano badan ku soo baxaan marka qofku inta uu nool yahay hodan taranku wax iska jira weyn waayo unugyada taranku waa wax haddii xitaa shaqeynayeen oo dhalmadii joogsatayna waa wax qofkii bilaadankii ku dhex jira waa wax maartay dhibaatooyin xanuun la soo kulmi karaan marka waqti waa male qofku markuu baalaqo ilaa intuu dhimanayo waa meel u furan qof waliba qaybtii marat uu doonaa ka yimaadee way tahay iyadoo sad carabka ku dhufatay hooyadu xilliga ay dhalmada joojiso ay u aragto hadiitee in ay u baahneyn laakiin kulley waxa aad carabka ku dhufatay in wax kale ay iman karaan su-aasha dibba soo soo noqon doonaa haddana makohan aanu imaado markana dhaahdo ilhaan haddaba adeegyada aada u fidisaan markay halkaa inagu yimaadiin bulshadu oo kulleyda saan arkayna haween u badan maxay yihiin baa la odhan karaa waxa ugu badan horta hadday uur leedahay hadday uur leedahay qaalintii uurkan geenaa hadday doonayso sayinatu soo sheegtay lulucmar soo sheegtay hadday jeen tahay meel jeena geena gabar jeen saashaamo jeenka u shaqo leh hadday consultation caadi u timidana waxay mari lindheerba mari iyo constitution saashaanta mari marka dambena doktorka mari waxaa badan dumar infection dumarka horta joojucdoodii baa badan wixii ay leeyihiin joojuc oo dhanba yaa loo sameyn way tahay wixii ay u baahan yihiin waxaan halkaa kula kulanay in aad sidoo kale wacyigelin u sameysaan inta ay sugayaan baaritaanadooda iyo xafiiska ay galayaan goormay soo bilaabataa la odhan karaa wacyigelintaasi ujeedada aad ka leedihiin se maxay tahay wacyigelinta waxaan bilownay maalintii soontarka la furay waxaan u sameynaynaysaa si dumarka haddii caafimaadka taranka tahay si waa kahortagis ma hadowey kahortagisina wacdigelin maan ku samayn karaynaa marka subax kasta wacdigelin waad soo aragteen sidaan subaxdi waan bilownaa de waxaan ka bilownaa horta sujeyga nuugu fiicnaa waa concertka concertka ka hadalaa marka dambe dumarku iyo kaa doortaba waxaan ka hadlayn mawduucay u baahan yihiin inaaloogaa way tahay haddaba marku haddaan qadar kuusoo noqdo xaruntaasi oo sidaad sheegtaba cid kasta u furan nidaamka dadka loo daweeyo waa nidaam caynkeeya oo aada ugu talagasheen bukaanka halkan yimaada horta xuseen waxaa yimaa dadkas imaada wadad bukaan socda wax bukaanahoose rajiifa ma lihin wadad bukaan socda intooda badan wax u yimaadaan inta badan inay sameysay baadhyo sameystaan oo baaritaan isku sameynaa maxagga dhiigga maxagga kale caafimaadkooga ay ku sameeyaan dee laba siba una qaabilaayo alxamdulillah maanta waxaan haysanaa kaarkii assurance maladiyigii baan haysanaa oo si weyn walaa dadkii marata u gacan qabtay oo qofku hadduu ka fikiray dee maanta haddaad lacag bixisay consultationkii haddana lacagtii kale sheebaarkii biiloonyadii o dhan baa ku sugaya wuxuu dee sontiga waxa la dhahaa kuubuu leeyay ma garan marka wixii o dhan maanta alxamdulillah dowladdana naga dulqaaday kaarkii caymiska ayaa lagu daweynayaa qofku markuu soo galo waxaan uga faa'iideynaa inuu baaritaanka intuu socdo maahayn in ka badanba xitaa uu qofkaas markaas u dareensanin inaan u proposeno nidhahno mar hadda xaruntii timiday waxaya waxaasna waa manaasmina iska qaadid iska qaad markaasaas uga fiicanta qofku isagoo wallahi daade wax badan ka ogaada caafimaadkiisii ayuu naga baxaa way tahay aada baad umaadsan tahay markan qadar waxaan u imanaynaa xubintii xagga shaybaaryada iyo qaabka shaybaarka loo sameeyo oo aan idinka soo diyaarinay xubintani markan intii aan ku guda jirnay booqashada aan ku tegnay xarunta xuseena waxa aan soo marnay waaxyaha shaybaarka iyada oo aan ku horanay waaxda laboratoirka halkaasi oo macno naga siiyey qaybaha shaybaarkaasi uu ka kooban yahay roble iidle oo ah mas-uulka waaxdaasi xaggan dhex joogna waa laboratoirkii xuseena centre de reference au centre de reproduction xuseena caafimaadka taranka marka laboratoirkan si guud ahaaneed waa laboratoir sida laboratoir kale waddanka howlgala iyuu dhiga goodhan lagu eegaa si gaar ahaaneedna waxaa loo eegaa caafimaadka taranka ee dumarka iyo ragga markaasi wuxuu leeyahay qaybo kala duwan buu leeyahay laboratoirkeegu marka dhiigga lasoo qaado waxaan eegnaa qaybo badan baa jira qaybta hormonologiga ee maxay ahayd hormonaadka dumarka aan ka qaadno aan eegno inuu leedahay mushkilad dhinaca taranka ay ka haysato aan u eegno
waxaa kaloo jira dhiiga kaleeta caamka ee laboratoriga lagu sameynaya leen hayo sidii hematologicalka oo kale sii dhiiga biochimika oo kale qaybtan waa qaybta waxa weyn bacteriologiga gaar ahaan xaggan qaybtan aan dul joogno waxa weyaan waa qaybta cytologiga loo yaqano faransiiska ama conserka dumarka mink ka dhaca laga qaado laamka laga qaado laamka laga soo qaadaa hablaha saashfa markaa soo qaadaa kadibna laabuga noo soo noo keenaa kadibna saa arkaysi maa sameynayna ka sameynayo waxaa la geliyaa portuarka dibna coloration kala duwan bay iyo mari doonaan oo colorationga oo dhan bay mari doonaan colorationga oo dhan bay mari doonaan halkaa ka bilaama ilaa wax ku dhamaansan kadib colorationga marka soo baxaan laamka iyo colorationga oo diyaar yaa soo baxaya markaan colorationga qaadno wala waan qaadnaa waxaa lagu akhriyaa dhakhtarka talyaaniga doktoradii kuubaaga ee cooperation kuubaanka inoo keena ba akhriyaa kadibna jawaabta dumarka waxaa loo ceshaa laba toddobaad kadib ama saddex toddobaad kadib kolba sida ay yihiin tirada iyo cadadka dadka meesha yimaadaysa yihiin shaqada markaan dhammayno wixii shaqo la qabanay laabuga laga soo qabto kadib natiijada oo dhan xaggan baa laisku keenaa biroga sida waxaan ku arkaysiinba natiijo kastaba waxay leedahay meel gaara oo lagu riday leedahay qaybaha sheybaarka waxaa ka mid ah waaxda radiolojiga waxaana waaxdaasi micno naga siisay habka ay u shaqayso iyo waxyaabaha u qorshaysan zahra ibraahim colhaye oo takhasus ku ah imaajiriga ama waaxdaasi baaritaanka xagga radioga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaygu waa zahra ibraahim colhaye technician superior baan yahay on imaagerie medical qaybta radioga radioyada kolka halkan waxaan joognaa waa xaruntii xuseena oo khaas ahaan maqsinkan aad ku jirtiin waa saalkii lagu baadhayay raadiyoga haweenka ee naasaha lagu baadho khaas ahaan halkan saad u arkaysiin waxa ay garab taala mashiinkii lagu baadhayay naasaha dumarka haweenkoo dhan haweenkoo dhan kolkaan u joogo waxay ka dhigan tahay horta haweenidu hadday gaadho sunugoys waa inay timaadaa labadii sanadoodba mar ay baadhaa naasihiiga waxaas waxay ka dhigan tahay waa automatic uma baahno docteur maxay ee sheybaarkaasi waa sheybaar noo ah muhiim haddaan haween nahay anaku kolkaas haweenidu hadday ka yartahay 54 oo sunuhu ka joogsan oo deewale caadadeedii ay leedahay waxaa noo soo dira badidooda gynecologa noo soo dira meesheeda gynecolog baa jooga gynecologaasa noo soo dira amba kuwa dibadda dakhtarada dibadduhuba way noo soo diraan kolka mashiinkan aad arkaysiin horta dalkeena iyadoo keliya taa taalla waxaana nuu deeqay deeqdii xaajiyadda weeyaan marbu khadra maxamuud xayd yaa noogu deeqday ahayd mashiinkan mar hore kolka mashiinkan iyadoo keliya taa taalla jibuuti ahaan kolka dumarka noo imaada laba siyaabood bay noogu yimaadeen saan sii sheegnay barkood sunugoys weeyaan oo isbaadhayaan oo zani bay u yimaadiino waan marinaa waan eegnaa kolka haday wax leeyihiin gynecologi baan u tabiaan kaynaraanaa dee siduu u baadho isagu dawadiiyo wixii hal maalay u baahan tahay ay ugu qoraa kuwa kale sunnihii leh ee ka cabanaya naasaha amba fiixa lahaato amba naasku ha dararo amba wixii naas la halmaalo dhan waana noo soo tabiyaa kolkana noo soo tabiyo halkan bay noogu yimaadiin waan eegnaa naasahooga kolkaan eegno naasahooga labadooda naas waan soo gelinaa qolkan maqsinkan baan soo gelinaa saalkan kolkaasaan halkan dhignaa halkan naasaha la dhigaa aad arkaysiin mashiinku waa mashiinkan oo dhan waa mashiinkan inta leeg halkaa bay haweenidu naaska noo dhigtaa kolkay naaska noo dhigta halkaa birtaa yaa dhaadhacda oo taa kale qabataa kolkaa waxaa soo baxa maxaan ku yiraahdaaye afar taswiirood bay noo soo saartaa afartaa taswiirood oo kale ah laba hordhaca dee naasahoogii zani lagu arko labana waa la rogaa mashiinka si aad u arkaysiin waa mashiin isrogrogta oo kolba nuuc u samaysa sawirka qaybna laba qayboodna saasaan ka dhignaa oo kolkaa waxaa la arkaa wixii ku dhex jiray naasaheega kilkilada hoosteeda iyo wixii ku hooseeyo dhan baa la arkaa wixii kuula dhex jiro dhan kolkaa mashiinkaasi waxay soo saaraysaa naaskii siduu u dhan yahay dhexdiisa iyo dushiisaba wixii ku dhex jiro dhan iyay noo soo saartaa labada dhinac bay way u rogmanaysaa kolkaa labada naasba waa lagu eegayaa bidix iyo midigba waa la baadhaa kolka afar jeer baan marinaa haweeneyda kolkaan marino ma bahashan aad arkaysiin waa bahashay filinka noo qaadis waa sawir qaadahayaga anaga kolkaan bahashaa ku qaadno sawirkayaga
waxaan la wareegnaa meeshii lagu filmka lagu safeynayay ekroon baa yaalla waana turkaysiin waa qalab jadiida oo casriyeysan waa qalabka maanta adduunweynaha oo dhan laga isticmaalo waxaa la yidhahdaa c'est des appareils numériques numérisés weeyaan en même temps tayuu leeyaho uu ka mashiin taswiirtiisu way ka tayo fiican tahay ay ka soo saaris qurux badan taho naaskii oo dhan wixii ku dhex jiro dhan aan ka aragnaa mashiinkan aad arkaysiin halkan waa consoolkii halkan waa taswiirta bahalkii filin qaadihii aan isii sheegayay ayaa halkaa laga geliyaa halkaasi filinkee noo akhridaa bahasha aad arkaysiin mashiinka kalena waa imprimond oo kale sidii imprimondkii waraaqadaha filinkaa nooga soo baxa halkan waxaan iga tusi filimaantaan qaadnay say u eegyihiin waa kuwaas filimadaan qaadnay waa sidaas halkan waan ku qaabgaraynaa waan ku hagaajinaa sawirkan ku qurux badnaynaa aan ku soo saarnaa naaskii oo dhan wixii kuwala dhex jiro dhan kolkaa qalabadan aad arkaysiini waa qalabo jadiida oon ay wasaaradeedu noogu deeqday sinadkii dhoweyto maxaan kula wasiirkaygaa noo keenay mudane jaamac cilmicukiye yaa noo keenay kolkaa waa qalab jadiida kolkii hore waxaan isticmaalaynay waa qalabkii casriga jadiidka imika socda taana waa dee deeqdii wasiirkayga kolkaa markii hore waxaan isticmaalaynay mashiinadii hore ee biyaha lahaa oo waqti badan naga qaadanayay oo waxa dhici karaysa filmaantu inay naga lumaan amba dadka buka ay ka lumaan halkan qofku hadduu 40 sannadoodna kadib uu noo yimaado waa un rejistareysan yahay wixii qofkii bukay eena soo mar oo dhan sawiradiisii way ugu jiraan xitaa etude haddii la samaynayo dalkeenna maanta waa meel lagala soo bixi karayo waa meel lagu eegan karayo lagulana socon karayo waddankeenna halkuu taagan yahay maanta xanuunka kansarkanaasu waana xanuun aada dalkeenna waa wax jira waxaan jirin maahan waa wax jira oo dumarkeenna haysta kolkaa haddaan waano iyo dhiiro siin lahaa maanta haweeneyda heer jabuuti da'day doonta ha noqoto khaas ahaan kuwa sunagoyska inay imaadiin fadlan ay imaadiin xarunta xuseena si loogu baadho naasuhuga maahin ceeb maahin waqti karid laakiin waa shay aada noogu fiican haddaan haweennahay haddaan ka soo wareegno hadda maxaan ku irahdaa shaybaarkii aan naasaha iyo wixii la halmaala ee haweeneyda halkan waxaad ku jirnaa waa qolkii lagu baadhayay taranka dumarka taranka dumarka oo ka dhigan haweeneyda dhali weyday muddo 2 sannadood carooskeygii amba reerkeygii yeelatay kala kulantay shayaal la halmaala halkan waad saaad u arkaysiin waa qalab jadiida waa qalab weli lama isticmaalin waa shayada noogu jira ajanda hadhow inaan ku dhaqaajino hadduu ilaahayna gaadhsiiyo kolkaa mashiinkan waxay baadhaysaa makaanka dumarka makaanka dumarka ilaa iyo dee trombiyada oo dhan iyay baadhaysaa kolkaa waxay ka dhigan tahay haweeneyda la kulantay iyadu obstaakalo leh ay naaladii kusoo bixi weydo onfet tafaasiil dheer bay galaysaa adu aan dhalmadii ay mushkilada kala timiday yaa badida la mariyaa mashiinkan kolkaa dawooyin baa loo isticmaalaa shayaal badan baanu isticmaalnaa kolkaa insha allah waxaan ku tala jirnaa inaan mashiinkani sidii ugu dhaqso dhow aan u dhaqaajino kolkaa waa qaybtii taranka xuseena waa kama dhigno kahortaga kansarka iyo baadhista kansarka waxay ku dadaashaa inay tayada taranka maxaan ku irahdaa reer jabuuti inaan heer gaarsiino kolkaa heer gaarsiintay kamid tahay inaan doondoonno waxaan keenaya mushkiladda ee haweeneydii dhalmadii ka hor joogsanaya kolkaa taranka yaanana ku dadaalnaa qalabkan aad arkaysiin takhaatiirteenna dalka halkan bay taallaa halkan oo takhakhusteeduna yahay sida afka qalaad lagu yidhaahdo centre de la reproduction tarankii kolkaa waa tarankii waxaan halkan ku jirno saan u baadhi lahayn haweeneydu inay dhinac kastaba ka caafimaad qabto caafimaadkii hooyada caafimaadkii guryaha reer jabuuti weeye bismillaahi raxmaan raxiim halkan maqsinkan aad arkaysiin saalkan aad arkaysiin waa meel loogu talagalay inaan maxaan ku idhaahday ku dhammaystirno waxaan iga soo bilaabay ahayd sheekada horta mamografi mamografigii kolkaan ka nimaadno qofku waa inuu sameeyaa ekografi wax la yidhaahdo kolkaa ekoga badidooda dadka noo yimaadi dibadday naga tagaan waqti bay ka qaadataa intay noo soo celinayaan jawaabtii sheekadaa noo sii dheeraata barbarka qaarkooda dadka qaarkood waaban weynaaba meelay mareen kolkaa waxaan jeclaanay mas-uuladeedu waxay khaas ahaan sii jeclaadeen carabka ku dhigeen inay xuseena dabaqdo wixii analyse iyo wixii loo baahnaa takhtar ahaayeen taya ahaan
kolka halkan adarkaysiin waxaan ku tala jirnaa maqsinkan adarkaysiin ee kuugii baa la dhigayaa doktorkiina waan sugeynaa insha Allah sida ugu dhaqso badan inay noo yimaadiin ay noogu bilaabaan ekografiigi donc c'est une salle loogu talagalay salle d'examen d'échographie ekogaasi wuxuu dabaqayaa maamugu il doit waa inuu helaa shay dabaqa taswiirtii buu hayaa isna wuxuu eegi doonaa wixii ku dhex jiray waxay haayeen kolka waa laba shayo isdaba socda oo isla socdo kala hadhi karin kolka halkan waxaan ugu talagalnay inay ekoogiina aan ka helno xaggaa kolka insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo sontor xuseena wuxuu ku tala jiraa inaan takhtar wala kooban oo caafimaadkii hooyada wala haya oo buuxa wasaaradda caafimaadku waxay ku tala jirtaa inay buuxiso ay horumar gaarsiiso caafimaadkii tayada caafimaadkii hooyada reer jabuuti inuu dabaqtirnaado uu ka jawaabana wax kastoo jira saan horumar u gaarsiino tayada dumarka reer jabuuti way tahay in haddaan intaasii aan kaga nimaadno xubintaasi markan waxaan u imanay in horta ilaahan in bal waxaad wax nooga sheegtaa waxa ka mid ah qaybaha aad uga wacyigelinaysay bulshada xagga affectionka affectionkaasi maxaa uu yahay haweenkaase dhibaatada intee leeg ayuu gaarsiin karaa baa la odhan karaa caafimaadkooga horta maasha allah wata inanta walaashay zahra sheegtay tatri conserkuma kuma xuseena kuma koobno waa caafimaadka taranka affectionkuna ku dhex jiraa jabuuti waxa uu ku badan yahay fashinku bo haddaan inba uu ku badan yahay ma imika da dhakhtar ahaan ma kala soo soori karano de laba infection baa jira infectionku hadduu waqti dheer qaatana ilaa maa toban sanadood shan toban sano qaato qofkii conser buu keeni karaa waa taa waxaan uga wacdigelino dadka infectionka iska daweeya dhaqso iskaga daweeya inagu daweynka ka ibsanina farmasiyaashe kaalay dhakhtarka iska daweeya si iska hadday horu iskaga daweeyaan horu ilma ugu calool gali karayaa concertkiina ma iska eegi karaysaa marka wacdintan gelintan u samayn karaya maanta weeyaan kaalay dhakhtarkii xuseena is eega kolliba iska baada iska baada qofka affectionka iska baadaya concertna waa laga eegayaa adu naaseegiina waa la eegayaa hoosteedii frotiba lan baa laga qaadayaa concertkii adu waxay dhow isku wala jiraan way tahay telefoonkaas soo dhaweyn alo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal soo dhawaado magacaaga ku bilaabaya way haye magacaaga horta noogu bilow walaalo si aan haye malyuun ay haye haye marka dambe waxa lay sheegay iska daaha tegin waxa tamasaa waa muuq baan kala markaa soltaareen iyo maalay waan fiicnaaday kadibna okeeshanigii waan berigi ka saaray waan ku noqday xaggii buu iga xanuunay imanka wuxuu bixinayaa wuxuu dhex layga leeyahay wax calaamada oo buurnaasho iyo wax caynkaasa maad ka dareemaysaa may walaal markasta waan taabsadaa waan baaraa waxba ma jiraan bas wawacan buu yar leeyahay kolfaltaaraanka isticmaalay laakiin aad isticmaalay waayahay adiga oo haddeed bahalkiina iska daaya buu haddana ku xanuunaya ha mar marka qaar wax bixinayaa lama wawacdaasubaaya way tahay kolley waxaa xanuunka kansarka marka laga baarayo naasaha unbaad wax uga ifisaan amase waxa uu yahay nidaamka layskaga baaro kolley haddaad milyuun weyaan horta kansarka qura maaha wixii naasoo dhan naasu waa halbuule sidaahay gabadhaahay sheegtay milyuun hadday qaraacayaan oo iman karaysaa xuseena ekografi waa la maray hadday gabarta ekografiga qura loo sameyn mee markaan leenahay naasihii conser bay ku xidhan yihin kuma xidhno waxaa jirta xanuunyaal badanoo naasaha ka hadlaya oo sanay leedahay waranbay dhex haymadayo kale waa laga daweyn karaya fortaren maaha inay jeer kala jirto oo laka daweysa marka ha timaado halkaas baa dawadaad u fidinaysaan way tahay wasaad sheegaysoo kolley waxa la yidhi bay tiri dhakhtar may tiri alo asalaamu calaykum ha walaal soo dhawo wado magacaaga ku bilaabaya
waxaan doonayaa doktorada inaan weydiiyo su'aalaha maxaa lagu salaamu calaykum safiya safiya waxa jirta horta waxa doondoona wax yar oo fiixa mise tusba leego dhaqdhaqaaqayna asaga marka taabsatay markada waxa seegi inaad bar cas leedahay bar madow marka saddexaad waxaad eegi inaad naaskaaga tuujin wax dhiiga wax madow dhibaatooyinka dhahdada aragtay saa dhaqso u kaala dhaqtarka ka ilma galeenka mid wax qulun baa lagu eegi karayaayo waa inaad timaada dhakhtarka online kaa qaado calaamada hoosta ilmagaleenka qaraacun baad dareemi karaysaa ma jirto dusha kaaga soo baxaya ololku weeyaan waa ruuxa dumarka hadda tool caadadii joojisa iyo omicron hoosta kasoo baxaa way tahay aad bay umaadsan tahay safiya haddaanu nimaadno xanuunka kansarka oo sidaa ay walaasheen carabka kusoo dhufatay ama xilligii wacyigelinta ay sameyneysay aan halkaasi ku maqlaynay in uu affectionkuba affectionku uu gaari karo heer kansar ah bal xanuunkaasi kansarka iyo waxawey haddaad wax nooga ifiso mako kansarka naasaha ugu horeyn horta waxa weeye kansarku labuu kala kacayaa waxa weeyaan dad waxaa jira maratay dee xanuunada hidaha u kala iyo dee soo gali karaa magaran haddii hooyada ama walaasha ama dee faamiligiinaasi xanuunkaasi kansarka aada garanaysa inuu ku dhacay waxa weeye qofkaasi si taxadiya ayaa lala soconayaa oo sanadkii marbu imanayaa dhakhtarka imanayaa ama qof dhakhtara u tegayaa oo lala soconayaa kuwaas waxa baahayn baaritaano joogta ah oo si maratay maxaan ku dhahaa kala ka duwan baa loola baarayaa oo qofkaasi waxaa dhici karta inuu jeankiisito kansarka haddii kale waxa weyaan wixii prevention weyaan haweeney walba waxa u baahan lahay haddii hooyadaasi gabadh dhadhaasito caadada ay leedahay markuu maxaan ku dhahaye sunnaha uu ka dhamaado qofkasta naaskiisa uu taataaban karaa wuxuu eegi karaa inay wax kusoo bixeen ama wax yaro buuran oo tusbax leeg aad ka aragto calaamada imika soo sheegan haday ku aragto bil walba qofka waxa loo baahan yahay si qorto inuu xaggiisa nafiyan isbaaro weeyaan dadka kalena waxaan weydiin inaa labadii sano mar weyaan waxa la maraya ecografi akan mamografiga labadii sano mar baa la maraya laakiin qofka markuu yaryo dhaldhalayo waxaan ku waaninayna inuu maro ecografiga ayaa u fiican waayo qofkan markuu yaryo dhalayo uruqdii caana galeenka o dhan baa shaqaynaya mamografi wax sawir badan oo saasama sii tuso haddii de xanuunkaasi de weynaaday mooyaan marka mamografi waxa tusaya markuu xanuunku yahay amilimetr waxa laya wax de naqan oo ishun lagu arkarin laakiin mamografi waxaa lagu arkarayaa marka maxaan ku dhahayay amilimetr yahay laakiin markii taataabanaysha markata qofka la taabanayo ama a centimetr ama de centimetr xanuunkii weynaaday umaad arkaraysaa wa saasaan leyna qofku inuu joogto labadii sana mar iska yimaado oo caadi maxaan ku dhahaya ka dhigto caada ah inuu naaskiisa maxaan ku dhahaya maro mamografiga ama ecografiga maro way tahay ka hoosta haddaan ka hadalo ka hoosta isaguna waxa weeyaan waa saasoo kale weeyaan markuu qofku gaadho meelaha soddon sano markuu gaadho haddeed baaritaan joogto oo laankii laga qaado oo kansarkii laga baadho waa waajib iyaduna waayo afeksan yar waxaa jiraan iska dhayalsanaa jira qofka oo waqti dheer la jiita maa jirta waxaasi marka dambe oo xanuunkaasi isku ragaa dhici karta ama de saas soo sheegna haduu noqdo xitaa xanuun hidahana wuu soo gali karaa marka calaamadahaalo halo asalaamu calaykum alaykum asalaam ha walaal soo dhawaado magacaa ku bilaabaya meel ha wala yar taguna saas ku maqalno hay magacaaga noogu celi idris waa yahay idris oo barnaamijka aad la socotay hay hay marka waa xamila uur bay leedahay miya waayahay hay marka waxyaabaha aragnay kilkilada soo yar buu qaadaysaa hay naaska markaa dhinaca kilkilada udhow aa qaadato adu hay
waa yahay inta aan bararkaasi kalkilada iyo xagga maaskeed aragteen mooyaane iyo maxay ahayd shan laba lagu sheegay mar dhowey taasmiinta isaga soo qaaday taasmiinta kowd hay laakiin suwaabtii waxay dhahay waxaan keenaya ma garanayn waaya markaa bal intaasan dubin haddii iman karno la yimaado ahaan ama ay maxay ahayd wixii tusaale ay siiyaan waa yahay waxa uu diri sheegay in haweenidiisu ay lix bilood ay uur leedahay bararna ka dareemeen xagga kalkalada iyo naaska affectiona lagu sheegay arrintaasi xal ma leedahay haddii waxaan xal helin ma jiro weyn ma qorto hooyada uurka leedahay haddii dhalmadii soo dhowdahay haddii unuqdii maratay unuqyadii caanaha galeenka haddii tooshaqeynayo caanihii baa dadku isku daaranayaan meeshii soo galaan marka waqtigaas oo kale haddii caanihii baa soo galay oo naaskii ugu weynaanaya laakiin waa inaydan aragno dhibaatada halkay Taiwan aan aragno fashionka waa la eeg karaa dayaa laan baa laga qaadi karaa kaadi baa laga qaadi karaa duwayn baa la siin karaa way marka hooyada uurka leedahay affection yar waxa jir caadiya jiro oo maratay qofka uurka markuu leeyahay waa meesha magalankaas marka uurku jiro qoyaanka ku badan hormoonadii baa jira waxba jira marka way iska dhaca kool inuu affection yar dhaco laakiin waxa jecelayda inay noo timaado oo xilliga ma la baari karaa iyada uur leeyahay waa la baari karaa waa loo sameeyay waxay u baahan tahay maratay baaritaan waanan ogaanaynaa hadii marka ay dhasho aan baa raadiyo marka raadiyo lama marin karayo laakiin waa la socono waa la eegina waxa si faafay kordhayo iyo inay tahay dacaan han soo galay oo ay garan laada qanje baras ku yar dhacayna waan eegna hanoo timaado waan ka shaafiyana wixii dhibaato ay qabto way tahay in kulli ma soo koobi kareyno qaybaha kala duwan ee xanuunada xagga taranka ay tahay iyo xagga xanuunada hooyada ee la socodkeega haweenka uur kale ee iska baara Xuseena waa haween nuuciya la oran kara mise haween kasta uur kale fisiidkeega ama xilliga la socodkeega dhakhtarkaasi way iska baari kartaa waxa weyn xaruntana soo aragtay waxaan anagu ku tala galnay baahayd xarunta dumarka marta uur tahay adiga raaliya ma ku yahay su'aashaad uu soo noqon jawaabteeda telefoonka soo dhawayna halo salaamu calaykum alaykum salaam kula barakaa haa walaal soo dhawoodo magaca ku bilaabaya magacay waxa la noo Aamina waa yahay Aamina barnaamijka wad la socotay haa aad baan la socday hay maxaad jeceshay inaad weydiiso waxaan doonayay inaan weydiiyo hablaha tashaanka waxaan qaaday irbad hay marka waxay weydiin way dhigtay hay marka maxaan qalan sameyn karaa ilmo laba bilood ah ilmo laba bilood ah haysata irbada goormay lagugu muday markaad afartan baxday waa yahay waa tii kala korinta way tahay waxay carabka ku dhufateen laba bilood ee umulan tahay irbad baan qaato dhigibay ka joogsan waayay bay tiri iga joogsan waayay mise haa iga joogsan waayay sukay mooy uga joogsan waayay eeg way afarta baxday ilmuhu afartan baaxay bay isirdabadeed bay isku muday imigana ilmuhu laba bilood buu jiraa oo labaatan cisho haa timaado planning familiarka waa laga bedeli dhiigaygi sidoo hadda tool caadi ugu iman karo yaa loo sameyn way tahay oo halkaas ayaa lagula socon kulley waxaa jirta waaxdaasi planning familiaalka matadyo kala duwan baad u soo bandhigtaan qofku uu isagu dooranayo dadkeenuna qofada dookhiisa ayuu de markaa doortaa metodyadaas qadar waxma nooga sheegi karaysin waxa weeye horta metodo waa iska badan yihiin qofku hooyada marka timaado saad arkaysan buug baa loo sharaxayaa intii metodo ay ka koobnayd baasho la tusayo laakiin waxa weyn way tahay alo salaamu calaykum calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh haa walaal soo dhawow magacaaga walaal khadija la yiraahdaa waa yahay khadijay maxaad jeceshahay inaad weydiiso walaal waxaan weydiinayaa gabadhan gabadhaha meesha fadhiya oo salaamayaa waxaan weydiinayaa ilmo kalena kuma calool gelin markaa
waxa weeyaan qofka haduu doorashadiisa loo daayo kolkol waxa jira doorashadiisa ay sax noqonayaan waxa weeyaan planigu wuxuu ku xiran qofka caafimaadkiisa hooyada markii qofka hor joogto saashaad hor joogto dawadii caafimaadkeega nasiibaysay yaa la qoray mudan hooyadu wadna gariir leedahay pilul ma siin karnaa waxaaba kala metodo kala wax la siinayaa hormoon qorale pilulku laba hormoon ka kooban yahay in irbadan gacantan iyo waxan hormoon qorale ka kooban yihiin marka waxa leega caafimaadka soo yahay caafimaadkeegu yahay haddii hooyadu macaan leedahay waxay wax jira lagu waaninaya jirta hadba xaalada hooyadaas caafimaadkeegu marayo ayaa de markaasi loo qoyntoonayaa marka methodki baa la siinayaa waana aad bana lagu sharaxayaa sida u qaadanayso waqti ku soo noqonayso way jiraan kolkol de wax ka soo hormoonayba de weer leey dhibaato yar bilowga inta jirku la qabsanayo magaran ha waa hormoon ziyado lagu daray hormoonkii hooyada iska sii haysatay marka xogaa way dhacdaa de inay wax yar ama dhig socday la kulmaan ama dhig ka raagay la kulmaan marka wax ka waxaan wax qofka looga sii digo leeyahay waxaad aragtay dhibaatada ayro kale oo wax ku maray saddex bilood lix bilood bilowga marka dama way iska hagaagtaa marka adu wala raali gashaa wala raali gashaa wala ga dhaadhiciya inta badan way bilaha hore way yar bishmaan marka dama soo la qabsadaan way way aqbalaan waxaan filayaa inay jawaab noqonayso Khadija jawaabtaasi waxaa jirta wax cusub ood ku soo darteen ood kula socotaan hooyada uur kale maxaa ay taag u jeedid ilaahay hooyada uur kale waa horta waa suivi de grossesse wama markay uurka leedahay ay xanuun kalena garab socdo sida hooyadu wadno kacsan yahay hooyada macaan kale mise waxa jirta ruuxi dumarka iyadoo uur leh oo de marka macaan yeelata markaaba ee markay dhamaantay dhashana macaanku ka joogsado waa dhibaatada si loogu loola soconahaa yaa loogu talagalay way tahay gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay maxaad barnaamijkeena aad ku soo gunaanadi lahaydeen ooda fariin aad u diri lahaydeen bulshada hadan mako ku horay wallahi waxaan oranaynaa oon dhaqtarku waa dhaqtarkiinii ininkaad dhaqtarka maxaan ku dhahay madaxweynuhu inay furay ininka qalabka la inay dhexdhigay ininka umadan joogtay shaqeyn shaqaale ininka inay adeegan bay meesha u fadhiyaan marka waxa waan dhaqtarkayguna waxa weeyaan dhaqtar horta trozem nivogo dhaqtarka hoosada uu ka sareeya waxana u fududeynaya qofkii dadkii dhaqtarada waaweyn isan dee daraxnaan iyo balbal oo kale ummadda inta raawada tagtiin ma tahay karayaan marka wax noqonaya dhaqtar martay intermediate wax leedahay u dhaxay dhaqtaradii waaweynaa dadku jiifsanayeen dhaqtaradii hoose nivogo hoose iyo u dhaxaya marka wax badan way ka helayaan sheebar badan way ka helayaan doktor kishinokooga way ka helayaan waxa la wixii adeeg uga baahdaan caafimaad xagaas way taala marka waxaan ku waani lahaa xanuunku de madax la qabtu leeyahay ama jala qabta malaha dadkuna inta badan markuu xanuunkii soo rito unba inta badan oo yimaadaan ama hooyadii wadna gariir yaalto ay uurkii ay la socon fiidkeega caadigii batimaada ama qof koranaya dhiig baa iga socday oo waxaan moodayo dhabar furan baan moodayo sanad baa sida ku jira dhiig iga socdo qofku dhiig marbu ka imaada marbu ka jogsadaa bil bishii caadigii haduu qofku ay hooyadii dhalaysata haddee bil bishii ka imaada dhiig ka imaado haduu bisha wax ka badan ka imaado dhiigu wax saxa maaha hooyada markay galmooto haduu dhiig ka yimaado galmoodka dabadii wax saxa maaha hooyada hadday aragta garaac badan oo ka wuxuuga aragto sax maaha haddii hooyadu aragta maxaan ku rahaayey wax dheecaana ama wax ka socdo oon dhiig ahayn sax maaha marka waxa weeyaan waxaayoo dhanna waxa ka fiican inuu qofku joogto isku baaro labadii sano mar xanaan kansarka laga baariyaa infection laga baariyaa mayda bilooyada kale caadiga ama macaan laga baariyaa wadna gariir laga baariyaa keliyaha laga baariyaa qofku waxa weeyaan qofku inuu caafimaadka ama lix bilood ama sanad dadkii inay caadistaan weeyaan inay baaritaan maaha ina tani dhalmadoon maaha caadiyan ba dadkiina weynan
aadaysano inaan caafimaadka la socono waa marada xirif dhaanka dhacay aan qofka imanayaayo ama macaan baa lagu sheegay ama wax kale lagu sheegay marka waxaan jecay dadkeena inay kultuurka yeeshaan iyagoo caafimaad qaba dhaqtarada tagaan ay baaritaan samaysaan qayb walba ha noqoto way tahay maxaad kusoo garanadi lahayd sahay walaashay marka sheegtee suktu waxaan gacanta u fidinaa aan dumarka tukaasim aashaan leenahay markay caadadu ka joogsatay waxaa ka dhaadhacsan hadda tula caadadi kaama imanayse waxba kuma filnayd ma shaqaynaysa dadkaaba aan jeclaynha caawan inay dhaho kaalayada soontarka xuseena caafimaadkiina la socda waqtigaa uu konsarkuna bilaamaa dhibaatooyinku badan bilaamaa baske islaanta dumarka ma haysato hormoonyaal way tahay aada iyo aada iyo aada umahadsan tahay maxaad ku dari lahayd way tahay aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay ilhaan waa tahay daawadayaal waxaan intaasi kusoo gabagabeynay barnaamijkeena caafimaadka oo cadadkiisani aana kusoo qaadanay waxqabadka iyo kaalinta haweenka saashfahamka ay kaga jiraan caafimaadka islamar ahaantaana xarunta xuseena oon odhan karno udub dhexaadkiisu waa haweenkaasi saashfahamta sidaad ku arkayseen hadday noqoto qeybihii booqashada ee aana ku tagnay iyo sida aad barnaamijkeena kula socoteen waxaanan barnaamijkani qeyb ka yahay qeybaha kaalinta caafimaadka ay haweenku ay kaga jiraan dalkeena iyada oo oran karno waana kaalin weyn waxaanan aada u hambalyeynayaa haweenka saashfahamka guud ahaan oon oran karo hawsha u culus iyaga iyo haya waxa ay ku jiraan xiliyada ugu stresska badan waxaana ay markaste dadaal iyo heegan ugu jiraan sidii ay laba nafood u kala badbaadin lahaayeen iyada oo inta ay hooyadu uurka leedahayna sida ay walaalihiinba soo sheegeen ay soo bilaabato ilmaha caloosha ay kaga warhayso marka dambena ay noqoto gacantii u horeysay ifka ku soo dhaweysa aad baan u hambalyeynayaa guud ahaan haweenka saashfahamka dalkeena gabagabadii aan u mahadceliyo agaasimaha xarunta xuseena marwo mako maxamed cali iyadoo sidoo kalena aan u mahadcelinayo ilhaan ibraahim axmed oo ah mas-uulka waaxda wacyigelinta ee xaruntaasi xuseena annagoo isku duuban oo iyadoon u mahadcelinay sidoo kale farsamayaqaanada sida tooska ah codadka iyo sawirada suukan gudbinayay annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu